مولاي صل وسلم دائما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa 17 sano nin macallin ahaa oo waxna qori jirin waxna akhrin jirin. ninkan oo lagu magacaabo John Corcoran oo ku soo barbaaray gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka wuxuu ku noolaa halkaasi sanadihii 1940 ilaa 1950 wuxuuna ka baxay dugsi sare. wuxuu sidoo kale ka qalin jabiyay jaamacad. wuxuu sanadkii markuu ahaa 1960 noqday macallin. muddo ku siman 17 sanadood ayuu ka howlanaa shaqada tan. markii aan ahaa caruurta waxay waalidkay ii sheegeen in aan guusha gaadhay. 6 sanadood ee ugu horeysay waxaan rumaysnaa waxa ay waalidkay ii sheegeen. markii aan yaraa waxaan doonayay in aan wax barto sida qaar ka mid ah walaalahay. markii aan ku biiray iskuulka gaar ahaan fasalkii labaad waxa la iga rabay in aan wax qoro waxna barto mana garanaynin sida wax loo akhriyo. Master John waxa uu sheegay inuu xasuusto mararka qaar inuu Ilaahay bari jiray si uu wax u akhriyo. mararka qaar waxaan isku dayi jiray in aan qaato buug si aan u akhriyo balse wuxuu igu noqday sida wax mucjiso ah oo aan fahmi waayay. markii aan gaadhay fasalkii 5aad waxaan nacay gabi ahaanba waxbarashadii isla markaana waxaan doorbiday in aan qaato tallaabooyin kale oo aan ku badbaadi karo. markii aan gaadhay fasalka 7aad waxa inta badan maalintii la igu arki jiray xafiiska maamulka iskuulka waxaana noqday qof nacas ah oo dagaal badan. ugu dambeyntiina waxa la iga eriyay iskuulkii. soo gaadhay fasalkii 8aad waxaan garwaaqsaday in aan dib u dhacay balse waxaan go'aansaday tallaabooyin aan ku badbaadi karo. waxaan doonayay in aan noqdo orodyahan. waxaan lahaa xirfadda orodka iyo xisaabta. waxaan la ordi jiray caruurta wax ka dhigata college-ka. waxaan saaxiib la ahaa dad badan oo ay ka mid yihiin gabdhaha iskuulka wax ka barta. waxaa la ii sameyn jiray casharada layliga ah. xilligaasi waxaan qori karayay magacayga. waxaan sidoo kale soo xasuusan jiray xarfo aan xasuus ahaan sii hayay. markaana waxaan dhiganayay dugsiga sare qofna warigay uma sheegin in aan waxna qorin waxna akhriyin. marka aan imtixaan galayo waxaan ka qishi jiray ardayda kale waxaanan u wareejin jiray warqadda qof kale si uu iiga shaqeeyo imtixaanka. balse waxay sheekadu gabi ahaanba isbedeshay markii aan deeq waxbarasho ka helay college-ka lagu barto xirfadaha orodka. isweydiiyey sida aan ugu gudbi karo college-ka anigoo ay dhibaatadani haysato. mid ka mid ah barayaasha college-ka ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuuna soo hordhigay imtixaan. waxaan fadhiyay meel u dhow daaqadda fasalka waxaana gadaal iga jiray arday mana garanayn waxa aan ku qoro warqadda. waxaan doorbiday in aan qisho. warqaddii ku wareejiyay arday iga dambeeyay oo aad u maskax badnaa wuxuuna iiga shaqeeyay gabi ahaanba su'aalihii imtixaanka. waxaan rajo weyn ku qabay in aan baaso imtixaanka si aan ugu gudbo kulliyadda. waxaa sidoo kale jiray imtixaan kale oo aan ka fakarsanaa qaabkaan ugu barmoosi karo imtixaankaasi. macallimiintayda iyo waalidkay waxa ay ii sheegeen in dadka ka soo qalinjibiya college-ka ee haysta shahaadooyinka ay ku helaan shaqo wanaagsan. marka wuxuu ahaa hadafkaygu in aan helo warqadaasi wax kasta oo aan sameeyaba. ugu dambeyntiina waxaan ka qalin jabiyay college-kii. xilligaasi waxaa halkaasi ka jirtay gabaabsi dhanka macallinimada ah waxaanan helay shaqadaasi. waxay u muuqatay in xirfadda macallinimadu lagu dhuuman karayo jirin cid uga shakin karta macallinku in uusan waxba qorin. waxaanan ardayda baray waxyaabo kala duwan. waxaan ahaa macallin diiradda saara dhanka tartamada orodka iyo cilmiga bulshada. waxaan kombiyuutarka ku daabici jiray xarfaha balse ma garanayn waxa aan qorayo. waligayna sabuurad waxba kuma qorin. marka aan fasalka ku jiro waxaan daawan jiray filimo iyo doodo. qaarkood waxaan dareemi jiray in aan ahay macallin wanaagsan. mararka qaarkoodna xanuun ayaan dareemi jiray laakiin qofna lama wadaagin arrintaasi. waxaan telefishinka ka arkay xaaska madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barbara Bush xilli ay ka hadlaysay waxbarashada dadka waaweyn. horeyna uma arag qof ka hadlaya waxbarashada dadka waaweyn. waxaan u maleynayay in aniga oo kali ah aan ahay qofka dhibaatadani haysato. maalin Jumca waxaan aaday maktabadda oo ahayd
goobta dadka waaweyn wax lagu baro. Waxaan la kulmay agaasimaha barnaamijka waxbarashada dadka waaweyn, waxaana uu sheegay in aan waxna qorin waxna akhriyin. Waa qofkii labaad oo aan la wadaagay xogtayda. Qofkii koowaad waxay ahayd xaaskayga oo iga caawin jirtay intii aan macalinka ahaa waxyaalo badan. Ma aysan ahayn wax wanaagsan in ay dadku maqlaan sheekada macallin aan waxba qori karin. Dadku waxay oranayaan arrintaasi ma dhici karto, balse waxaan doonayaa in dadku ay ogaadaan in ay jiraan xal iyo rajo. Waxaan baran karnaa sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo. Sheekadan waxay tusaale u tahay dadka waaweyn ee Soomaalida, kuwaasi oo marmarsiyo ka dhigta sida qalbiga lagu sii daayay in ay maskaxdoodu tahay, taasi oo sal iyo raad toona ku lahayn meel laba. daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynay barnaamij aanu ku eegaynay macallinkii 17 sannadood aan waxba qori jirin waxna akhrin jirin haddana macalinka ahaa.